فلدني أبا مناسبة داني وحوي مناسبة عن قد بالدقة إنه عن كرامين إنه عن كشرف إنه دفع دي أفراد يا جامعة بدر لانتي دبورة ما كقل نجيبس مركا جامعة دي ميكا وحي كوبسطا إلى لح كل يدود يه كوبسطا لح دا كل يدود كل يد والبوحي إلى دهي دبلومي دي دي iyey degreegeegi iyo post graduate keegi ardayda halkan way ka noo fadhida waxa isku jiraan arday ka qalin jabisay diplomooyinka jaamacadda iyo arday ka qalin jabisay heerka labaad ee degreega iyo arday ka qalin jabisay post graduate ka ama diraasad culiyaha waxa loo yaqaan waxa wada saarna waqti walba ama mar walba focus kan saarna dadaalkayga oo dhan aan ku bixina ina dhamaan programmada jaamacadda ka baxay inay noqdaan programyo waafaqsan shariicada islaamka iyo dhaqankeena suuban wax ka hor imanaya totally ma taageerno intaasna wada saarna si ardayga nooga baxay jaamacadda uu noqdo arday ka dhisan xaqii diinta arday ka dhisan xaqii dhaqanka arday ka dhisan xaqii aqoonta arday dhinac walba ka dhisan oo bulshada la tartami kara meel kasto uu tagana wax qabadkiisu uu ka muuqan karo ummadaha kale taasina kulli waa lagu barto waa dabeecadda jaamacadda Badar aanba u jeedooyinka waaweyn ee jaamacadda Badar ay leedahay ardaydaas inoo qalin jabisay waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin cilmigaas iyo aqoontaas aad barateen Allah inagu anfaco awwal naftina Allah inagu anfaco thaniyana bulshada Allah ku anfaco waxaan u tahniyadeynaya ardayda halkaas soo fadhida dhammaan qaybahooda oo dhan ay ka kooban yihiin waan idin tahniyadeynaynaa waxaan leenahay Ilaahay ha idin ku anfaco shahaadadaasi iyo cilmiga aad barateen kuwa nafahooda ku anfaca dadkooda ku anfaca wadankooda ku anfaca Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha idin ka dhigo waan ku hambalyeynayaa ardayda maanta qalin jabinaya ee dadaalay ee halkaas soo gaarsiiyay waan ku qambalyeynayaa hawsha ay qabteen waxaan sidoo kale ku hambalyeynayaa jaamacadda Badar fariicada Boorame iyadana runtii horumarka ay gaadhay iyadoo muddo kooban jirtay in horumarka balaaran ay gaaraan runtii iyagana waan ku hambalyeynayaa waxbarashada marka laga sheekeynayo waxa la yiraahdaa saddex shay baa udub dhaxaad waa mid waxa weeyaan waa macallinka waa manhajka waa ardayga intaaba runtii manhajka Badar haday noqoto Boorame haday Hargeysaba noqotaba waa wax la aanu buuxinay jaamacad ahaan anagu waxa la runtii u taaganahay waxa kamida jaamacad Badar ma aha jaamacad macaashtoona jaamacad loo sameeyay lacag in laga ursado ma aha waa jaamacad loo dhisay waa community based university waa jaamacad community ga loogu talagalay inuu shaqeeyo taa macnaheedu waxa weyn awooddooda waxay saartaa inaan ugu qof tayale aanu soo saarno jaamacad Badar waxaan leeyahay aad iyo aad baan ku hambalyeynaynaa ardayda soo saarteen ee bulshada soo saarteen ardayda waxaan kula dardaarmaynaa inaanay tagin wixii la baray ee ay ummadda ugu adeegaan waalidkii ku soo sabcayna ay ka farxiyaan oo ay bulshada ugu shaqeeyaan dadka jaamacadaha ka baxaya maanta waa mustaqbalka ummadani ay leedahay ee la rabo inay wax ka bedelaan nolosha dambe aniga laftarkaygu intaa hore waa weyman soo gelaya liiskooda intiina da'da yartaa ee maanta baxaysa waxa la rabaa inaad ku abtirsataan mihnada aqoonta aad yeelateen waxaan leeyahay dhalinyarta aadka u quruxda badan ee waxbarashadoodii soo dhameysatay waxaan leeyahay alfa mabruk ilaahay subxaanahu wa ta'aala hanay barakeeyo cilmiga aad barateen ilaahayna inagu anfaco waxaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka baryaynaa cilmiga aad barateen ilaahay inuu naga dhigo cilmi idinkani anfaca ummadana aad ku anfacdaan oo ummadana anfaca ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu naga dhigo maasha allah dhalinyarada maanta ka takhrijteen inuu ilaahay idin barakeeyo hani'an lakum waan idin hambalyeynayaa waxaan leeyahay allah idin barakeeyo dalkiina diintiina iyo dalkaba intii anfacday allah inagu yeelo ilaahay baanu mahadnaqaynaa ina keenay kulankan ah
مدرشان أرددا لولا بقول يسقاش كاردة كقرن جبين جامعات بدر والله هاي همبليو همبليو إلى علم جاب مرتين كوي نفتو ده والدين تو ده يضل كيضل كبكون فع الله ينقدكم وعنا ذي قد عيني والدين تي تبع قليل يوم علمين تا يقدوم يا جامعات بدر بح الله هاي إذا كان ميساك حسنات كالله ينقدر إن شاء الله مركنا مريض كي ما ضو حسيك على حسيا جامعات بدر فرع عبور ما يكون صالح وحنا نبغاهم بليين يا سيدا يتو صالحة كاران حق التربية دا يشرع هذا إسلام كي هرموت يبوي ينقبل كا وحنا إن شاء الله رجينا يا ترى ذا كسب بحذي إن قبل كا هرمر كسو كردية أرد دخل جبسي همبليو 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 وحد يبغاهم بليين يا وقت جا هتكم من الدلسان أيضا تردونا تك قرن جبسين با همبليو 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 عندنا هاي إنه واحد يقول دردار إن دلير دار كي قرن جبسي إن تخصصات كينا تجني كاري كدرتان وقف كونه كم من الدليا إتاي إن هذا ما بدريش الشيء وكله كوه ترستان نبى قوانتيسا ونتكون ملمن وحياة بعض تلك الصعداء يسكت سياسة في فدود السياسي جوده